wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedkii Shabeelle ayaa waxa uu booqasho ku tagay beeraha ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeelle dhexe sida ay warbixintaasi noogu hayso wariyahayaga xawlana Daawud Nuur wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Shabeelle iyo ku xigeenkiisa ayaa waxa ay booqasho ku tageen beeraha degmada Balcad ee gobolka Shabeelle dhexe وحنا أي شجن إن هذا خيرات كبحي بيرها دقمة بلعد أيين كوه ونعكسن إسلام أركانا أي كود دالن بير اللي إذا دقمة بلعد وحا أي شجن إن أي سيف وجن دونان تعب كبيرها إسلام أركانا أي جرب استاج دونان مر والبا بير اللي إذا كود دقن دقانة الدولة قبلات كهير شبالة سدوك الوحا أي شجن إن دبلوس وعلين دونو bariiskii ka bixi jiray deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana ugu maqan yahay dalab abuur ah waa kuwan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa oo ka hadlay amurtaasi waxaan maanta joognaa degmada Balcad ee gaar ahaan beeraha mooska iyo cambaha iyo babayga ee uu ka baxo degmada Balcad waxaan soo booqanay degmada Balcad beerleydeeda ayaan soo booqanay iyo si aan macnaa u helno xog oo aan kormeer ku soo sameeyneyni beeraha meeshaan ku yaallo kadib markaan aragnay beeraha meeshaan ku yaallo aad ayaan ugu farxnay farxad aad u fara badan ayaan dareemaynaa in degmada Balcad oo maanta aan dhex taaganahay beerahaydii mooska cambihii babaygii saytuunkii liintii wax walba oo aad aragto aad maanta ka helaysa beerleydan haddii aan ka xog waramo beerahan degmada Balcad ama maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka baxa dhammaan ayu nooc khudaar kasta ee macnaha adduunyada laga helo maanta waxaan aaminsanahay inay ka baxayso dhulka Hirshabeelle hebel iyo hebel ma dhihi karno mooskii aan dhex taaganahay cambihii aan dhex taaganahay babaygii saytuunkii jiri dhul beereedka asaga ah hadda waa iska yaalla waxaan rajaynaynaa inaan mashaariicda ayadeed aan dib u soo celin waxaa jiri jiray mashruucii bariiska مشروعي بريسك هدر وحان بلوني سكرتها يجير جرتي مشاريع فربضنا يجير جرتي وحان هدر ودنا برنامج كوزارة دهان إنا نسوعي لنا برنامج كي بريسك مشروعي بريسك وهدر برنامج كي في آن ودنا وأبور كي سي مالد ود آن كبير لوني دقمة جوهر سيدي معنا أن كو أغان لهين أبور كي معناها أن أبور كي أن أبور نو كدي مركان أغان له بريسك أول حلاكين جري هندية يو دلال بضنا حلاكين جري هدر هندية لو مدوني وحال لو دوني أفريكا لو دوني بريسي بضنا نلوكيني أو أبور si marka aan u ogaano bariiska ugu wanaagsan ee ka bixi kara gobolkan ayaa waxaan bilownay inaan talaalno abuurkii inaan talaalno bariiskii haddeer abuurkii bariiska nolo soo wada inaan talaalno dhul beereedkeen hadda diyaarin ilaa 10 hektar oo beertii aan diyaarinay inaan mashruuc isaga ku bilowno haddii aan ku guuleysano waxaan rajaynaynaa inaan mashaariic fara badan iyo bariiskii isagoo maxaa la yiraahdaa ummadda ay ka faa'iideysan karto iyo mashruuc iyo sidiisii ah inaan soo celin dad badanaa noogu taagan maasha allah meel nicmo ilaahay dhigay waay hadda gacantayga waxaan ku hayaa sidaa arkaysiin xabad babaay oon geedka kasoo goostay waxaan dhex taagannahay beer muus sidaa arkaysiin oo hor iyo gadaalba iga jirta dhinacana beer babaay iga jirta muuska waxaa ku dhex yaal liina ku dhex taal waa meel horta barwaaqo ah oo ilaahay nicmadiisa uu dhigay beerihii cumbaha haddaan nimid biyo cabni cabin waxaan cabni biyihii qumbaha cabni kulligayn qof ilaba aan ahayn waa khayr ilaahay meel uu dhigay marka waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkii sidan kale maa khayrkaana ilaahay inuu noo sii badiyo annagana dadka iga kala wada intaan dadaaleen waxaan rajaynaynaa inaan wax la sii qabano oo intii karaankayna ah ka wasaare ahaan maadaama ayagu oo cidna ay ilaahay maan cid kale bini aadan oo kaalmi ahaayo aan lahayn ay intaan ayaga sameeyeen annagana waxaan jecelnahay haddii aan Hirshabeelle ay timid wasaaradda beerahana ay timid inshaa allah dad iyo dunyaba in la mahdi doono wasaaradda oo dalag iyo maartay wax dadka ay cunaanba maartay ka soo baxaan meesha beeraleyda degmada Balcad ee gobolka Shabeelle dhexe ayaa hadda ka soo kabanaya abaarihii ku dhuftay deegaanada uu ka arimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana hadda ay u muuqdaan kuwa aad u wanaagsan beeraha degmada Balcad xaaladan Daawud Nuur telefishinka caalamiga Afrika Cable Jowhar